munaasabadani ballaaran sida heerka sare loo soo agaasimay lagu soo dhaweynayay gabagabadii wajigii labaad ee shirka maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyadoo munaasabadaasi ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waliba sidoo kale xubno ka tirsan guddiga farsamada ee shirka hirgelinta maamulka Jubbaland lagu waday inuu dhawaan ka hana qaado gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. ugu horreyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay General Cali Madoobe oo ka mid ah guddiga farsamada ee Jubbaland waxaana hadaladiisii ka mid ahaa magaca salaadiinta ilaa hadda ergada ara meesha u fadhiyay guddigeeda hadda ka wakiil aan ku hadlay magaca salaadiinta ergada guddiga farsamada iyo dhammaan dadkii hirgeliyay xafladda quruxda badan iyo shaqada maanta dhamaystirkeeda aad arkaysaa ee ah guusha adinkan idin gaarsiisay inaad ama nagu hambalyeysaan ama nala aragtaan ama aad ka markhaati kacdaan magacooda aan ku hadlay intaa waxaan rabaa inaan u raaco inaan sii raaciyo hawshaan shisheeye ma qaban koox gaar ah oo dan gaar ahna ma qaban cid dan gooni ah ku wadatayna ma qaban dadkii qabsaday oo ka soo bilaabay tuulada ugu fog gobolkan Jubbaland ama degmada ugu fog oo aan oran karno gool ninkii ka yimid baa fadhiya ilaa Kismaayo inta u dhaxaysa duruufo keeni kara waa jiraan goobaha qaarkood sidii la rabay inay wax uga dhicin. sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada ee shirka Jubbaland Macalin Maxamed Ibrahim Maxamuud oo isna madashaasi ka jeediyay hadallo murtile oo soo jiitay dareenka ka qaybgalayaasha munaasabadaasi. waxaan moodaa inay muuqato waxaad hadda dadkii Soomaaliyeed ee 91 wixii ka dambeeyay dhintay hadday maanta arki lahaayeen ay ku farxi lahaayeen oo maxay tahay waxaa weeyaan in ummad Soomaaliyeed oo isjecel oo tiradooda inta dhan tahay oo wada qoslahaya oo wada sheekaysanaya oo mustaqbalkooda ka tashanayo oo sii diyaar garowsan haddana ay u imaadeen mar labaad ayadana waxay noo tahay farax weyn oo guul ah oo ninkii maanta ku hor 91 laga soo bilaabay maanta iyo intuu dhaxaysay maanta ninkii dhintay wax kale uu filan lahaa. Cabdimaad Bashiir Maxamed Bashka, Universal TV, magaalada Kismaayo.